السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى مقال كنا المانتا عن كورك تونا سعيوان كوركتين باسورد أدك قاب قلوص مستو باسورد أدك قاب قلو غورتوين باسورد كاقا لغاحظو يوم مقال لمسترون أود حوكتا كيبيقون دونتو كنت مكال لي باسورد أدك دادكو حيالي كفكرا وحكم دي حسوس تقاب قد حسوسون لهيد جو حيالي لميدا كنت مقال كن ستيب باي ستيب قاب قاد باسورد أدك وسا مثل لهيد قاب قاد حسوسون لهيد يفن قاب كي أدو غورتك لهيد إنات باسورد إلا ودو أما با وكالو ما با أي المقال كوركتون هذا بس أنا شرح هذا وقدر أنا مقال قد دلوا عدي سنة وتقنم كسر دوا هذا مقال كنا ما أنت وقرأ واحد دوني إن هذه الشغلة باسورة تك هي مركورة واحد مقال قد كلوا وده قلت أنا سده رول وعني كنت لما بدناه إن صار باسورة تك وسمع صوته لكن بحي يعني إن صدق هذا الرول ما قد سمعته كذب صدق هذا الرول يقاب كذب بقنا قال لي جيت سالي وش تبيني قلت أنا عن كوب لاب الرول نمبر ون أما يعني قطب كوبات قطب كوبات هو باسورد كوين نقطة راندوم مز يعني نصيب حلان إريكم حلو وش هذا باسورد ما قد سمعته شو سؤال هذا أنا نم باسورد كي كريجو محمد 123 إن يعني راندوم ما محمد واحد كرن كرو أحمد شامع يا حلا متك مهرات إن كرأسي باسورد كوين نقطة وين نوصل نقوم حمينا سامعين يا سؤال هذا أنا باسورد كذا هل مر إيش كرفته وقول باسورد كوي سؤال أو كله محمد صدحون أما شامع أف إن فورتي تو أنا نمبر كذا سرعيسو يعني باسورد كذا وين سكنا إيش كرفته بنكو هفتي كرا لكن باسورد كذا دوي هاي سؤال إن أما نبع إن سلاش دولار ساين هذا أنت أمبر ساين أما بون iyo aad galiso 31411 yaana password ma aha macna sameeyna ifan password xitaa qof qaadu hal minit ka bogto isha wixifti karayo ma waayana password adag oo kumba laga saa marka password ga waynu soo noqon waxna sameeyna waliba waxa macna sameeyna waynu soo noqon waxna noloshaada ku jira tusaale dad qof yaana walaalkaayo kale magay iskarito qof aad adigu dhasho kale magay iskarito aabahaayo kale saaxiibkaayo kale waxaad haysato yaani subid password ga random ha noqdo waxa nasiib laakiin aan wax adiga aanad lahayn waad u leedahay sunu qan qodob kale xawiye password ka ugu san ka yaraan 17 character ama 17 xaraf in aad password ka ugu qaybiso in magac yaani igara lahad magac maaha xarfo sida yaani ba ta ja ha in number sida hal laba saddex afar iyo kuwan calaamadaha sida calaamada dollar sign ka calaamada dollar ko kala in afrigista tan loo yaqaan ama hash ama bonson qofba soo yaqaano yani way badalayn slash tala yiraahdo underscore kuwaas oo dhan aad adeegsato baasuurka ku sitay 17 xaraf u gaadhaya in maqaawinu baasuurkaagu uusan ka yaraan isaguna 13 xaraf qodobka saddexda waxa weeye waa inaad account walba u isticmaasho baasuur gaar ah su'aal aad dadka youtube-ga daawanayso gmail aad adeegsanayso gmail kaagaas iyo facebook account haddaad leedahay kala baasuurkooda ha kala duwanaado twitter haddaad leedahay isaguna saddexdooda baa kala duwanaadaan yacni number of accounts kala duwan iyo number of password different ah isticmaalaan baasuurada aad adeegsanaysaa ay kala duwanaadaan qodob afraad baa jira oo isagu ah in yacni baasuurkaaga aad beddesho 9-10 hal mar kaasi 9-10 uu ku sugan karaa oo yaxna waa laga yaabaa inaad bishii ama labadii bilood ba mar beddesho laga yaabaa inaad sitay qof baa arkay ama baa aad shakido laakiin 9-10 waad beddeli kartaa waanaad beddeli kartaa laakiin baasuurdaada oo kala duwan haddaba midda ugu xisaabadan waxay tahay haddii aan imka facebookaaga baasuurku sahlo ma ogtahayna heli karayo emailkaaga twitterkaaga gmailkaaga waxaa la ogaaday daraasad la sameeyey dadka boqolkiiba 80 inay baasuurdo isku mid ah u adeegsadaan akoonadooda sida emailkooda facebook haddii leeyihiin twitter haddii leeyihiin instagram wax la midka social media ama websaydyada kale haddee bangiyo iyo wax la midka jiraan ama qaar wax ka akhristay wax la mid ah yacni dadku isku baasuurd ba isticmaalaan afrajka maqaa xitaa qofka haduu emailka ka duwan waxa laga yaabaa emailka uu ka duwan yahay inuu akoonada kale isku wada baasuurd yahay maqaarintu ruulkaas waa muhiim isaguna inaad baasuurdkooda bedesho hadda bas aanad guushay waxaan kuri baasuurka uu isu taydiyo 17 xaraf iyo san ka yaraan waa in aanay baasuurdadaadu kala duwanaadaan random noo noqda midda ugu inuu maskaxdaada kusoo dhacaysa waxa weeye anigu ma mashiin baanahay ama yacni qaabkaan xifdiyaya dee baasuurdadan waayo dee anigu facebook 17 xaraf oo gaara in gmailka gaar in twitter ama akoonada kale dhammaan dee kaba soo qaad qof walba 5 akoon 5 baasuurd oo 17 xaraf oo kala duwan weeye una baahan la bedelo hadaba taa xalgood waxa weeye inaad isticmaasho technology and horus open technology da password manager kaasoo ka caawinaya inaad password kaaga ilaawin ba xasuusanayna
macnaha waxa weeye passwordkii waanu kaa lumayno. Waxaad u baahan tahay inaad xifdido hal password kaasoo loo yaqaano master password, laakiin passwordkaas waa inuu aad iyo aad u adkaada oo password adag adag in la xifdiyo iyo in la xadaba noqda. Passwordkaaga waxaa ku hoos jiraya passwordada kale, adigu ma xifdaysi, waxa ku haynaya application. Haddii mobilkaagu kaa lumo uma baahnid, meel kastaad joogto waad access karan kartaa passwordadaada. Runtu waa muhiim. Soo kale mid muhiimka waxa weeye waa free, completely waa free. Saad u isticmaasho waxaa jira qaybo iibi laakiin uma baahni adigu. Waa enterprise ama ganacsiyada iyo xoolaha la midkaba iibkiisa u baahan. Maqaadu waxaad ku helaysaa gabiis waa free. Maqaad runtii qaabka fudud ayaad passwordkaaga kombalaga soo dhigi kartaa. Maqaad waxa weeye inaad adeegsato password manager hore ayaan uga hadlay 200, inagoo ku kala egnay labada application ogay ugu xisaabadan leh. Wuxuu ahaa mid Bitwarden, kala badna wuxuu ahaa LastPass. Labadooduba muuqaaladoodu wax yaalaan qaybta hoose muuqaalka. Sidoo kale labada muuqaal linkyadoodu waxaan dhigayaa Telegram channelka ama WhatsApp groupka. Inkas haddii aad xagga hoose qaybta muuqaalka ifafaalada aad aanad aqoon ama aad ka weydo, dabcan way yaalaan, laakiin haddii aanad aad u halka aadi karin saa Telegram channelkeena uga hesho. Dhammaan faylasha aynu ku wadaagno channelka iyo waxaas oo dhan Telegramka aynu gelinaa, waayo Telegramku haddii aad hadda ku biirto hore waxaan usoo geliyay oo dhan ilaa maalinka aynu sameynay ilaa maanta waad helaysaa. Halka haddii aan WhatsApp groupka kale aan hadda geliyo, laga yaabo qofka in yar kadib soo galaa inuu igu yidhaahdo faylasha ma yaalaan. Markaa si guud WhatsAppkuna waan gelinaya, Telegramkuna waan gelinaya, linkeed halkan aad ka heli kartaa. Maqaa runtii intaas ayaan rajaynayaa inaad ka koobsan karto password adag. Tusaaleyaasha passwordkaada qaar ka mid ah muuqaalka muraayada way kaaga muuqanayaan. Sida ugu fiican waxa weeye inaad ugu horreysiiso xarfo, ku xusiiso calaamado, nambaradan ugu dambeysiiso, balse mid ku dadaal waa inay noqdaan nasiib random. Runtii ta keliya kaa caawin karaysana waa inaad adeegsato technology-ga password manager. Taas uma baahna wax xirfada, yacni inaad saad u adeegsato password manager uma baahnid wax xirfada, walaba application oo telefoonkaaga iyo kombyuutarkaaga iyo browser meel walba aad ku shubayso. Passwordada inaga iyaga automatic u gelinaya. Haddaba muuqaalka intaas aan ku soo afmariyay, ma doonin muuqaalka inuu aad u dheeraado. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday oo runtii aan ku aan rajaynayo, like no sar. Haddii muuqaalkan aanad waxba ka faa'iidin una aragto runtii muuqaal aan faa'iido lahayn, waqtina kaa lumiyay, iyadana dislike dhe muuqaalka. Haddii tahay markii ku warisa channelka aad soo booqato una aragto mid aad mustaqbalka ku faa'iideyso, ama waad horey nagu xulnaydaan weli subscribe garayna, subscribe no sar. Haddii joogtaa saxaabaad jecel ama xiiseysa mawaadicdan aynu channelka soo bandhigno ee IT information technology-ga, runtii iguna sii muuqaalkan uga faa'iideystaan inaad gaarsiiso. هذا أنت مقالك إنك حوالا كل بدونا نجد إذا كبحيد الرجين يا خير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.